بسم الله الرحمن الرحيم. حبناها قولها هوجانكا حبناها قد قفلنتا حبلها يرقبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساكا وبشو اللحت هاي نوفمبر وحالكا حروبت حسبقا كقب سامي وانا سوغن نمي قد قفلنتا حسبقا مركا وقوها الرئيسان قد قفلنتا حسبقا وشيرركو دي عادقا ما هاشر غير العادية si caadiga ah baan isugu nimi. Waxa caad si caadiya looga hadlayaa hawl maalmeedkii xisbiga iyo sida hawlihiisaasta abaabulkooda iyo gacan ku hayntooda iyo dardargelintooda maxaan ku dhahdaa iyo loo fulinayo. Qodobadaan ku soo qaadanay waxaa ka mid ah kow, markasta oo aynu qaranka Soomaaliland nahay waxay noogu horeeyaa ee qarankeennu ku sugan yahay waxa weeye waa arrinta nabadgelyada. Waxaanu ka hadlaynay maxaan ku dhahday arrimaha siyaasadda iyo arrimaha maxaan ku dhahday hawl maalmeedka xisbiga. Arrintaasina meel aad iyo aad u fiican bay xisbiga maraysaa. Waana shirarkayga caadiga ahna shirarkaasina way sii soconayaan sidii caadiga ahayd baan u soconayaan. Aad iyo aadna ugu mahadsantahay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.